Halkani waa deegaanka dhagax kuure ee gobolka Gabeli ee degmada Arabsiyo. Deegaanka dhagax kuure waa deegaan ku caan ah wax beerashada maadaama uu leeyahay carasan. Waa deegaan qurxoon oo leh dhir dabiici ah oo eebba ku manaystay, sidoo kalena leh deegaankan jawi aad u deggan oo ku habboon nasiimada. Waxaana u dalxiis yimaada kumaan kun dad ah oo ka kala yimaada deegaanada kala duwan ee Soomaaliland. Waana deegaan eebba ku manaystay dhagaxaan, buuro, dhul siman iyo dooxo jeexjeexyo, iyo weliba deegaan wax soo saarkiisu aad u sareeyo. Deegaanka dhagax kuure oo la aasaasay sanadkii 1880-aadkii qarnigii tegey ayaa waa ilaa haatan u yahay deegaan ku habboon dalxiiska. Haddaba kumaan kun dad oo ka mid a dalxiisayaasha oo halkaasi soo booqda ayaa u ka warbixiyey telefishinka caalamiga ee Royal TV oo dhowaan halkaasi booqday, iyagoo warbixin dheer ka siiyey taariikhda deegaankan iyo weliba ilaa haatan sida loogu dalxiis imaado. Dalka la ilaaliyo waa meelaha aad arkaysaan ee qofka cibro ay u kordhayso muslimka. Markuu saa u eego dhagaxani waxa uu jiraa iminka dhowr iyo toban kilomitir toban mitir buu jiraa dhagaxani iminka dherarkiisu. Way idinka arkaya dhan walba waa naga taagan yahay. Geedkan ku jirno amba gurigaan ku jirnana waa idinka arkaya. Ilaahay baa sameeyey subxaana wa tacaala. Guri baad moodaa. goob dalxiis oo lagu sameeyo meelaha loo soo dalxiis tago oo la yimaado oo ay beero ka sameeyaan. Waxay leedahay xataqal badan oo noqon kara beero, inay beero ka sameeyaan, in loo yimaado, in meelaha ay caruurta iyo adeeg sheer ay ku ciyaaraan ay ka dhigaan. Meeshaas waa meel aad iyo aad u qiimo badan oo fiicanna in maxay hadday adeeg sheer laga warhayo laga sameeyo degaa meel magaalaha oo aad ugu qurux badan weeyaan. Allah mahadba si gaar ah addoonyagana wax ugu sheego wasaaradda dalxiiska oo aada moodo inay gaabis tahay oo aanay meelaha qaarkood kaba warhayn. Meeshan waa goob dalxiis, waa inay wasaaraddu ay maxay hadeen dhadheera ku eegtaa oo ay si gaara u bartilmaamaysataa, waayo waa meelaha la rabo in ilaahay magaalasaaee lagu cimro qaato, meelaha in lagu cimro qaato oo ay dadku soo arkaan oo caruurta la soo tuso oo maalinka maanta meel laga sameeyo. Marka wasaaradda dalxiis baa leh goobaha noocana. Faysal Yuusuf Kacaan, wararka Royal TV, Hargeysa.